أغويان محمد إسماعيل جامع أو كم قعدير حاجي سيدو كلينا كمدا قنع ستادا مقالة دا عير قابو مانتا استار تي في ورئيسي قارة كسينة يقودها مقالة دا عير قابو يو غورين بكا اللي شغال آنتا هاي ستا لان يرادا سومالي لان يو وحيابها السببين شغال آنتا سيو وليبا سيدا اللوغة هورتيقي كرو إسلام مركاسينا شغال لوغو عبوري كرو كمانان كدان يرو إيه عمل آنتو داشتاي رنتي دالكا أما قران كينا سومالي لان een maanta markaan anigu yeego laba qodob aad u taabanaya ama laba qodob ugu daran labada qodob ugu daran waxa weeye markaan leeyahay way ugu daran yihiin waxaan ka eegay dhanka qoys kasta inay taabanayaan maanta lixda gobol ee Soomaaliland ka tirsan tahay miyi iyo magaalo qoys kasto degan labada qodob way taabanayaan labada qodob mid waxa weeye qiimo dhaca shilinka Soomaaliland een iyo oo ka soo laf dhabar een dhaqaale burbur xoog ku ah dalka iyo shaqalaanta ka jirta een xoog dalka guud ahaan hadan ka horeeyo qodobka shaqalaanta runtii een shaqalaanta waxaan oran karaa laba qodob baa ugu badan inay sababaan mid waa fikir ay dadku aaminsan yihiin ama dadkeena reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada hoos ibadato oo jaamacadda ka soo baxday fikirkaasi waxa weeye een qofku inuu sugo waqti uu ku shaqeynayo lacag badan inuu xafiis ka shaqeeyo inuu isaga suuriyo taysita uu shaqo helo lacag badan oo kumanaan dollar la siiyo qof waliba sugaya qof walba jaacad ka soo baxayna taas sugaya fikirkaasi waxa weeye waa fikirka ay aaminsan yihiin aabayaasha la tirkoodu aabihii wuxuu door bidayaa haddii aanu helin shaqo fiican oo lacag badan uu ka helo inaanu ku hoos noqon shaqooyinka hoose talabaad ee shaqada xoweysa shaqalaanta sababtina waxa weeye dalkeena laba ilood baa laga shaqeeyaa waa xafiis dawladdu leedahay iyo xafiis shirkad gaar loo leeyahay leedahay waxa ka maqan meesha wax soo saarkii waxa ka maqan maalgashigii waxa ka maqan waxa weeye lacagtii oo la baahiyo oo dadka shaqaabuur loogu sameeyo laba talaab bixin lahaa maanta xagga shaqalaanta mid xukuumadda siin lahaa midna shacabka iyo dadka kale waxa weeye shacabka xataa ama dhaqaalaha haya ganacsatada la oran karo talada koowaad ee xukuumadda siin lahaa ama waxa weeye dawladda waxa weeye xilka xukuumiga wasiir ama madaxweyne loo dhiibo waa in Ilaahay lagaga baqaa adduunyada qofka kafan baa ka raacaysa markuu dhinto kafantaasi markay ka raacdo waxa weeye Ilaahay baad hortagaysaa adduunyo macno weyn oo kale ku jira ma jirto keliya waxa ku filan dalkan waxa weeye afar warshadoodu lixda gobol ee Soomaaliland ay xoweeye ka dhisan tahay lix warshadood oo yaryar oo laga dhiso baa ku filan dadkan dhalinyarada insha Allah xoweeye ha loo dadaalo xoweeye dalka shaqo abuur xoog leh dawladda ka sameeyso Haaji Ismaaciil Jaamac Cilmi sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha saxiir bararka iyo hoos u dhaca ku yimi shilinka Soomaaliland iyo waliba waxyaabaha lagaga hortegi karo qiimo dhaca lacagta Soomaaliland taas qodobka labaad hadaan u gudbo waa saxiir bararka saxiir barar ku waa iska jira laakiin sixir bararku runtii dalka kama sixir barar xoogani labadii sano ee ugu dambeeyay kama jirin dadku waxay isku khaldaan qiimo dhaca lacagta iyo sixir bararka runtii waxa weeye alaabta dibadda ay ka soo iibsanaa ama alaabta dalka lagu iibiya kor uma kicin ama aad uma kicin biryahan laakiin waxa meesha ay sartu ka qoruntay waxa weeye qiimo dhaca shilinka Soomaaliland qiimo dhaca shilinka Soomaaliland anigu kulliiba aqoontayda gaaban markaan ku eego laba qodob ku yimaada waa laga yaabaa kuwa kale ma ku iman karo laakiin mid baan kalabaan kaagaanu ka garanayaa labadaas waxa weeye mid iska dabiici ah arrin dabiici ah isaga dhacda oo timaada marka wax soo saarka gudaha iyo dadku uu yaraado ama wax badan aanu dalka ka dhoofin iyo mid gacan ku rimaysa oo binaadanka uu sababo inaga tan ugu dhacday waa tan binaadanka uu sababay waqtigii xukuumadda madaxweyne Axmed Xan Siilay oo xalay runtii waxa cad oo cadceedda ka cad in wasiirro ka tirsan xukuumaddu ay iska soo daabacdeen shilin qeyraal xad ah dabadeedna oo shanta kun ay akhtarka u badan dadna dalka la soo geliyey sidaan sharciga waafaqsanayn dadeedna waxa weeye baarlamaankii ansixin lahaana aan waxba ka qaban dabadeedna waxa weeye bilyan balaayiin shirinka Soomaaliland lasoo daabacay si waxa weeye aan caqli iyo cudmi toona ku dhisanayn loo soo daabacay dadna suuqa dollarkii laga iibsado suuqa dadka oo aada saaharka mar qura isagoo 7500 jooga oo 10000 yabar booday waa nasiib darro عبد الرحمن احمد السر ستار تي في مجله دعير قابو